7,755 arday oo ah ardayda dugsiga hoose dhexe ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta imtixaanad u fadhiistay waxaana ka soo qayb galay furitaanka imtixaanadkaas gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ahna ku simaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiirada wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare wasiiro xildhibaano iyo bahdu waxbarashada qaybahaadii kala duwan waxaana xafladda furitaanka imtixaanadkaas ka dhacday iskuulka Abdulla Deerow oo ku yaala magaalada kumilgaarka Koonfur Galbeed ee Baydhabo waxa ugu horeentii goobta ka hadlay agaasimaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Fadlan Abdullahi waxaanu u faahfaahin ka bixiyay ardayda fadhiisatay iyo goobaha ay fadhiisteen imtixaanadka maanta wadahan imtixaankan may ku qayb qaadahay ta arday tiriyo deerasa 7,755 arday ardaydaas oo ah kumid 4,704 migil ah 2,591 oo bilaan ah iyo aan dhikanta 6,500 oo migil ah 3,500 oo bilaan ah imtixaankan mayba gobollada iyo madaysi kooban aan sheegad iyo ku qayb galahayaan gobolka Bay may ku galahaytay 1,118 arday Bakoolna may ku galahaytay 94 arday gobolka Shabeellada Hoos mayba ku galahaytay 1,384 arday imtixaankan guud ahaan degmooyinka Koonfur Galbeed guud ahaan imtixaankan si magan ku wada bilaawday waxaa sidoo kale goobta ka hadlay qaar ka mid ah marti sharafti ka soo qayb gashay furitaanka imtixaanadkan waan wali baan ku hambalyeeyna taasaytii wasaaradda waxbarashada oo sanadkii lamaad suurtagalidi ardayda iyo maamulayaasha iyo macallimiinta iyo bahda waxbarashada guud ahaan nan hambalyeeyna may baan rajeyn imtixaanka inii safayl oo fiican u sakadhi insha Allahu ilaahay inuu guulay waalidiinta iyo ardada guud ahaan nan hambalyeeyaan iyo muxuu wasiirkii waxbarashada sumcad weynaan inata way sumcada in iskuuladan geeka muxuu ay imtixaanka la qaadaan iyo nabad ka dhikadaan oo nabad meel aan sumay ka deeran in imtixaanka qaada taas waxa ay wal ilaahay in kamdeen ku shuriyow waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda oo maanta u wada fadhiiso oo reer Koonfur Galbeed ah saddexda gobol imtixaankan maanta sideedaadka ah in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala guul ku siiyo insha Allah gabdha iyo wiilalba farxad weyn bay ii tahay maanta markaan arkay gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha dhalinyarada ah oo maanta gabagabadii waxaa goobta ka hadlay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Yuusuf Xasan Waliid asagoo mikrofoonka ku soo dhaweeyay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna ku simaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Nuur Maxamed Macallin 15 degmo Koonfur Galbeed ka mid ah ilaa iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ayuu imtixaankan ka dhacaya Ilaahay aan noo suurtageliyay run ahaantii ardada waxaan u rajaynayaa guul iyo in mataqaanaa kaalin fiican mugleh ay ka keenaan imtixaankan walaalayaal saa wada ogtihiin imtixaankan waa imtixaankii labaad oo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed qaadayso imtixaankan markii hore waxaa qaadi jiray fasalka 8aad daladaha waxbarashada oo meel fiican dalka soo gaarsiiyay waxbarashada dalka ilaa haatan aynu ku sugannahay laakiin sanadkii ugu horeeyay sanadkii hore ayaanu bilaawnay inaan wasaaradda waxbarashada qaado ardadana waxaan u rajaynaynaa imtixaanka inuu yahay mid qiimeyn ah uusan ahayn mid ciqaab ah ay ma garanaysaa ay ku dadaalaan siday kaalin libax ay kaga qaadan lahaayeen ay u dadaal lahaayeen xafladan oo laga daah furaw imtixaanadka fasalka 8aad oo laga qabadahay dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed ilaa 15 degmo laga qabaday aad iyada aan ka faraxsanna marka xafladaas wal daah furi anuuna daah furni may in rajay guul weyn aan rajay imtixaanadkii ni furin Koonfur Galbeed may ku qayb galay 7,355 arday ku qayb galay 15 goobada oo Ceelasha Biyaha ka jirta ayaa la qabaday ilaa 15 goobood ayaa imtixaanadka maanta looga fariistay Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cali Daawud Xasan Sheeler TV-ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo awladaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caanay ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobile kaaga Somtel
بان حساب تفرن يا حرفظها وحصوصار حنانكي بلشدة حير كنا إسلام يوما أنت كوح السلية لقال عقد هذا ذهب شيل البنك إنترناشنال كفرو ذهب شيل البنك إنترناشنال أكون هذا كلا كارن أكون سيفين أكون إيو إيفيسمن أكون كحرا أكون كاجا ذهب شيل بانك إنترناشنال أذيك عصر جاه إيد ذهب أذيكوا استعماله يا موبايل كاجا سمتل وحد أذيك إيد ذهب لعج وقدري كتا أكون كاجا لعجنا لجاجا صدري كرو ست سنة وقاص عن كرتيد نقدقة أكون كاجا ذهب شيل بانك إنترناشنال كوا استعمال موبايل كاجا سمتل أذيك عصر جاه فورتشي أو حواريه سؤال رصر يكون استعمال ملكستي مركستا فيديو كول فورتشي ku isticmaal simikaar kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xirnaa shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balanteenu waa Dahabshiil Group